بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مدن يا لمان وحان سلام يا شعب الصوماليات يا قار أهان حل دبان ذا قلها شعب كبرلمان كفدرال كصوماليا وحان ساكا ربا إن لو ذاقو شعب يا حل دبان ذا إن أنيق إيو لو ذا إذا كحيقين بقو نو ييري مدحوينها جمهوري دفدرال كصوماليات مدن محمد عبد الله فرماجو أو أن وذا جرء وذا قدريني قيميني حالة ذا ayaa maxan ka taagnayd golaha shacabka kadib markaan si qoto dheer uga doodnay waxaa madaxweynaha uu soo jeediyay in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la xakiyo taasoo si marta arrinta xaajada loo dejiyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo taasoo aan dhammaanteena ka wada aqbalnay annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu usoo jeediyey maadaama uu mashquul ahaa ayaamahan laakiin uu hadda arrintaasi noo soo jeediyey waxaan rasmi ahaan u sheegayaa xildhibaanada golaha shacabka oo dhan iyo shacbiga soomaaliyeed guud ahaan in aan soo jeedintaasi uu madaxweynaha naga qabsaday aan ogolaanay wixii oo dambe oo sida loo samaynayo iyo meeshii hore loogu sii soconayana in arrintan dib laga soo sheegi doono annagoo qadarinay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed in shacbiga looga turo dhegxumo iyo arrimo aanusamata walwal iyo walbahaar gelinay laga ilaalinayo ayaan arrintaasi u ogolaanay in maaragta aan wada hadalno oo aan wada heshiino in misla fariisa la wada hadlo hadba wixii oo suurtagal ah dalkan dantiisa ku jirta la sameeyo yani laysku raaco wixii tanaasul ah iyo adkaysi tanaasulna laysu sameeyo si arrimaha marka dalkan oo arrimihiisa loo baahay in hore loo sii wado alxamdulilaah hadda wixii ka dambeeyay dhammaan waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sida aan usoo ogolaanay ay noola wada ogolaadaan midnimada iyo badqabka baarlamaankana la ilaasho badqabka iyo baarlamaanka iyo wadajirnimada iyo midnimada baarlamaankan in la ilaasho ayaan ka codsanayaa in ay arrintaasi nagu ayidaan garabkana nala qabtaan oo marka aan meeshii haboon aan geyno walxamdulilaah wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal yacni wax dagaal ah dhibaato ah ma jirto ilaah baa maxadaa iska leh intaasaan rabay inaan idinla wadaago in madaxweynaha uu soo jeediyay hakintaasi annagan aan ka ogolaanay rasmi ahaan waxaan aada mar kale ugu mahad celinayaa ayagan aqalkii sare oo arrintan oo maarata kasoo qaatay qeyb weyn oo soo bisleeyay inkastoo markii dambe hadda marata ay oo qeyb weyn kasoo qaatay oo arrintan soo gaarsiiyay meel wanaagsan haddana madaxweynaha uu maarata si fiican nooga ogolaaday aada iyo aada baad mahadsantihiin ballanteenna waxaa weeye inaan ku dadaalno midnimada iyo badqabka baarlamaanka baarlamaanka waa muhiim baarlamaanka waxaa weeyaan gundhiggii dowladda weeyaan yaan lagu dheerin marka min fadlakum ixsaanakum arrintaas lagu ayida wixii ka dambeeyna faahfaahinteedana madaxweynaha ka sugeynaa annagana waa idin soo gaarsiin doonaa aad baad umahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu